بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا لكل انتهى بون ملك السؤال جوكتان كسو دو هذا برنامج كي قناع السيقى أمل الألابة كدا وانجرتين تلفشن كي اس بي سي حرومي سكال دوان او كل هي قدها الصوماليا تدوات كان سيد عادة دوحا مرتين وواها تكتور بشير عبد السامد حريد وكمي دا خبرادة اما با اقوان يهند دا كدا قالها قطه الصي kashqaya ama ba ka hawlgala amal bank Soomaaliya Dr. Bashir ku soo dhow barnaamijka marka xigta bal waxaad intaanan u guda gelin halqadan cusub bal barnaamijkii hore dadka na daawanaya dad xusuus sidii iyo waxyaabaha aad ka oran lahayd Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin alladhi bina asdimu ssaalihaat was salaatu was salaamu ala man tarahum kal aalamiin wa ba'd hada ma santa ustaad Dirsaq sidii caado inoo ahayd buuxaan markasta guud markii ay ku sameyn jirnay halqadii hore ee tan ka horeysay si ay dadku ula socdaan halqadaha cusub wax yar dadka dhageystayaasha iyo daawadayaasha xusuusiyo barnaamijkan ujeedadiisu waxay ahayd in dadka laga wacyigeliyo dhinaca cilmiyeynta ganacsiga si ganacsiga Soomaaliyeed ganacsi xirfadeysan oo dunida tartami kara looga dhigo marka halqadaha aan soo qaadanay ilaa hadda waxaa ka mid ahayd halqadii koowaad ilaa halqadii 12aad oo la soo dhaafay oo ka hadlaysay ganacsi iyo xurriyadda ganacsigu keeno iyo sida uu qofku uga xoroobay inuu qof u shaqeeyo ama sida uu qofku u guuleysan karo ganacsi standard oo caalami ah inuu sameeyo inuu dhiso waxyaalaha dhaliya iyo afkaartaas la xiriirto dhan waxa ugu dambeeyay halqadii ugu dambeysay hadda waxay ahayd xayaysiinta ganacsiga ama suuqgeynta waxaan u naqaan waxaan uga soo hadalnay halqadii ugu dambeysay si ganacsi loo xayeysiyo oo qodobka ugu muhiimsan oo ahaa ganacsiga magac soo jiidashada in la sameeyo in loo sameeyo logo ama astaan soo jiidashada in ganacsiga loo sameeyo midab u gooni ah in dadka style-kooda iyo hadalkooda iyo qaabka u hadlayaan iyo qaabka u soconayaan iyo qaabka dadka u qaabilayaan qaabka u sagoontinayaan sida ay ula hadlayaan salaanta nooceeda waxaa soo dhan in ay muxuu ahaa nooc xayeysiin ay ku jirto waxaa jirta waan ka soo hadalnay caanbixinta ganacsiga waxaan ka soo hadalnay ganacsiga caanbixintiisa inay ka qayb qaadan karta sanad kasta ganacsigan maxaa lagu dari doonaa marka halqadii hore intaas ayay fox ka saaraysa oo dadka daawadayaashan waxaan u sheegaynaa dabcan inay ka heli karaan facebooka iyo youtube-ka Amal Bank oo markasta halqaad halkaas laga heli karo maasanta ayatan aynu maanta u fadhino maxaynu kaga hadlaynaa oo aad ku soo qaadanaysaa ama aad muhiimadda siinaysaa bismillaahir rahmaanir rahiim barnaamijkan saan hore u sheegayba waa barnaamij aan rabna ganacsiga soomaaliyeed inuu noqdo ganacsi tayo leh soomaalidu ganacsi ahaan waa naajixiin oo dad ku guuleystay suuqyada ganacsiga sida gaar ahaan east africa oo kale ama bariga africa dalalka carabta yurub iyo maraykan soomaalidu aad ugu fiican yihiin waxa la yidhaahdo halabuurka ganacsiga laakiin marar fara badan waxaa lagu yara dhaliilaa in aysan si professional ama xirfadaysan aysan ganacsi u sameyn waxyaalaha marka ugu muhiimsan oo laf dhabarta waa ganacsigu inuu noqdo ganacsi tartami kara ama guuleysan kara waxaa ka mid ah shaqaalaysiinta nooca shaqaalaha dabcan way iska caddahay ganacsi markaan leenahay guuleysta oo horyaal noqda oo hogaamiya ganacsiyada kale qof kama hadlayno soomaalidu waa tan ay dhahaan far keliya fool ma dhaqdo ama gacmo jir bay geed ku gooyaan soo mahayn ama wax ku gooyaan ganacsi markaan ka hadlayno qof kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa hay-ad dhan oo ka kooban dad kala duwan oo ujeedooyin leh oo magac leh oo diiwaan gashan oo jiritaan leh oo xarun lagu soo haaga leh oo qorshayaal leh oo himilooyin ay rabaan inay xaqiijiyaan leh waxaasoo dhan marka maxaan ka wadnaa waa ganacsi waa shirkad ama hay-ad ama waax waxaa doonin ku magacaabo anaga shirkad baan dhahnaa inta badan ganacsigaas marka waxa number one ama numberka koowaad ee u baahan yahay waa maxay aan lafdhabarta u ah waa shaqaalaha shaqaalaysiinta marka maanta waxaan ka hadlaynaa shaqaalaysiinta qiimaha uu shaqaaluhu leeyahay hadda ka hor isagoo ka hadlaya nin la yidhaahdo limgo
oo raga ugu qanisan ka mid ah waqooyi bari Asia ama South East Asia oo dalalkan waa Hong Kong, China, Japan, South Korea ilaa Singapore iyo Malaysia iyo ninkaasaa wuxuu yidhi asoo hadda ka hor aan dhageysanayay mar uu ka hadlayay shir Singapore ah waxa liiska waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi ganacsigaygu laba hanti buu leeyahay hanti lacageed iyo hanti dadeed labadaas ayaan ku gaaray guusha aan maanta hayo taasoo ka dhigan labadaas markuu ka hadlayo marka wuxuu yidhi koo waxa ay ah dadka dad haddaad haysato oo tayo leh oo xirfad leh oo dad muxuu ahaa ku habboon shaqada ay ahayaan oo lagu soo xulay halbeeg macno fiican leh oo cad oo markii horeba ka turjumaya ujeedooyinkayga markii hantidaas la helo oo dadkaas qiimahaas noocaas leh markaas kadib aad lacag heli kartaa buu ani shaqaalahaygu wuxuu yidhi markaan xusho xulashada shaqaaluhu way dhibtaa buu xulashada shaqaaluhu way igu adagta laakiin markaan shaqaalaha xusho oo ay shaqaalihii shaqaalo noqdaan qof kasta damaanad waxaan siiya inuu shirkadan ka tagaynin wadaalka shaqaalaha wuxuu soddon sano afartan sano konton sano ii shaqaynayaa shaqaalaha intooda badan wuxuu yidhi hadda intuu hoggaanka haysoo dhan waa caham xukunta wuxuu yidhi qofka ugu yarba soddon sano ila jooga maxaad marka halkaas kala dhamanaysaa waxaad kala dhamanaysaa dad tayale oo hoggaan ah oo la hogaamiya shirkad iyo shirkad iyo hoggaamiya waxyaalaha marka aan rabno maanta inaan isla soo qaadno waxaa ka mid a ama dadkaan la wadaagno qofka doonaya dabcan barnaamijkan amal banki uu develop gareeyay ama diyaariyey waxaa loogu talagalay saan waagii hore u qeexayba dadka doonaya inay ganacsigoodu meel heer sare a gaaro ma aha dadka doonaya ganacsi yar oo aan macno lahayn iska agjooga warigii 20 sano waa qofku doonaya 10 sane soo socta ganacsigiisa inuu weji sawirada iyo muuqaalka u yeelanayaan 10 kusii xigta yacnaha ganacsi oo waxaan dhahaynaa dhowr fac ganacsi dhowr fac jiri kara saas darteed ayaa waxaan leenahay ganacsigaaga horta shaqaalo noocee ah ayaad qaadan doontaa waxay ku xiran tahay himilada adigkaa guuxaysa waxaad rabtaa qof intaad ku xamaalata maalmo kadibna aad iska eriso leen ganacsigaaga meel fog ma gaaray mujada shaqaalaha nooca ay u baahan tahay waxay ku xiran tahay himilada qofka hogaamiyaha ganacsigan qofa iskale soo maha ama shaksiyaad baale ganacsigan markay sameynayeen maxay ugu talagaleen hadday ugu talagaleen inay lacag ku urursaan dhowr sano 5 sano 6 sano 7 sano then dad yar muxuu ahaa dhowr sano la jooga basay raadinayaan laakiin markii muxuu ahaa ganacsigan uu higsanayo 50 sano 100 sano qofkii ganacsigan jid cusub iyo afkaar cusub iyo himilooyin iyo istaraatiijiyad fogfog u dejin lahaa baan raadina halkaas marka waxaan isweydiinayaa dhowr su-aalood kow qofka waxaan leenahay ma waxaa tahay horta isqiime qof keligii duul ah oo keligii inuu ganacsi hogaamiyo jecel mise ganacsi doonaya qof doonaya ganacsade doonaya inuu ganacsiga hogaamiyo waxay ka dhigan tahay midda hore in qof doonaya inuu keligii hogaamiyo ahaado dadka kalena shaqaala ahaadaan aabbo iyo caruurtiis hooyo iyo ilmaheed soo ma macalin iyo ardaydiis saasay u ekaan haddii laakiin uu qofku leeyahay hogaamiya hogaamiyuhu ka duwan yahay macalin iyo ardaydiis waa saa inagu dhaqaano mogtahay hogaamiyuhu wuxuu hogaamin karaa hogaamiyayaal kale hogaamiya wuxuu dhisaa hogaamiyayaal soo maa ilaan wuxuu ku talagalayaa wax wax hogaaminaya waa muddo xadidan waxaan kaloo isweydiinaynaa qofku ma wuxuu rabaa shaqaalo u shaqeeya mise shaqaalo la shaqeeya ganacsato badan oo waxaa jira doonaya shaqaalo u shaqeeya qof aan tayada ku socdo saas yeel ha yeelin inta ka bax halkaa tag fariiso kac bas awaamir ku shaqaynaya qofna wuxuu doonayaa shaqaale la shaqeeya yacni waa maxay dad isaga la siman oo ay say rabaan isu wada fakeri karaan oo ra'yiga isku diidi karaan oo aqlabiyad go-aanka lagu qaadanayo oo afkaarta markii laysla taxliiliyo laysku waafaqayo sidaan adag u badan yihiin aan samayno markaas waa maxay waa koox waa tiim soo ma
marka ma aha arday iyo macalin ma aha u naqaan oo maala arday macalin dhaa markaan le soomaali dhaqankeedaan ka hadlaya waxaa jira qofku ma wuxuu rabaa shaqaale isaga fakerkiisa ku shaqeeya mise shaqaale ayagu fakara qof kasta oo dunidan ilaahay abuuray wuxuu leeyahay tayo u gooni oo maskaxeed wuxuu leeyahay awoodo u gooni ah marka qofka waxaa la rabaa intaan markaan shaqaalaya aniga awoodihiisa inaan ka soo saaro oo bannaanka aan keeno waxaan isweydiinaynaa oo kale qofka aad shaqaalaysay aad shaqaalahaagu ma kula fahamsan yihiin jidka aad ku socoto meesha bartilmaameedka ku ah ma idin wada muuqata mise keligaa kuu muuqata ayadana waa su-aal meesha taalla hadday keligaa kuu muuqato oo shaqaaluhu aysan kula soconin waxay ka dhigan tahay isku jiha uma socotaan adigi waxba fog baa kuu muuqda shaqaalahaagana beri basay arkaan mushaarkooda bishan basay ka fikirayaan seed ku xaqiijisaa muxuu ah bisha soo ka dambaysa noloshiisa shaqaan shaqadii ka fiicnayd uga sii gudbi lahaa buu raadinayaaba qofku marka waa maxay qofkaasoo shaqaale mataqaan isku jid ma haysaan isku jiho uma socotaan ayaduna waxa u baahan marka intaasoo sababood ayaa waxay xadidaysaa shaqaalaha aad qaadanaysa noocooda dadka ku xeel dheer suuqa ganacsiga waxay dhahaan si aad shaqaalaha munaasabkaa u hesho waxaa lagaa rabaa himilooyinkaaga qeex marka hore markaad himilooyinka qeexdo qofka shaqaalaha aad qaadanayso himilooyinkaas aad waxaad leeya halkaasaan higsanayaa ma nala jaan qaadi kartaa hayaan dheer baan rabnaa inaan u soconnaa hayaankaas ma nagula sabri kartaa wadadaas jidkaas dheer ee fog ma nala qaadi kartaa ma nala socon kartaa ujeeddaa marka shaqsigii waxaa dhici karta inuusan kula fahmayn shaqsi waxay u baahan tahay in loo fiirsado in la imtixaamo in isha lagu hayo qaabka uu shaqaynayo daaqadiisa enerjiga uu hayo waxaasoo dhan iyo tabarta waxaasoo dhan waa maxay hadduu shaqsi uu kula fahamsan yahay meesha loo socdo shaki kama jiro inuu awooddiisa ugu dambaysa fikir iyo jidhba uu shaqaynayo laakiin hadduusan fahamsanayn meel loo socdo cajis buu ka qaadayaa maxaa dhacaysa marka inuusan inuu ka cajiso inuu madaxu ku xanuuno inuu niyad jab ku dhacaan sababta wixii buusan fahamsanayn markuu dhahaa saa wax u dhaqaajisa waa laga joojinaa waxaa le intaa loo socdaa intii loo socdayna uma jeedo muwaalin yinu le dadkan dadkii marka isku ujeedi iyo isku himilo iyo isku yool ma aha taa maxay keenaysaa marka haddii halkan wax loo waday qofkii intuu wadaa qof kale halkan wax u wadaa qof kale intuu wax u wadaa xaggee laadi marka meela la tegi maaha sababta isku meel looma socdo saa darteed waxaan leenahay heerka himiladaada iyo heerka ujeedooyinkaagu ay kugu qeexan yihiin aas adigu maadaama tahay qofkii ganacsiga hogaaminayay ayay dadka aada shaqaalaynayso halbeegooduna ku qeexnaan doonaan sababtoo ah markii anigu aan xadida si milkiilihii ganacsiga anigo markaan qeexo waxaasaan rabaa inaan fuliyo tusaalaan ka soo qaad macalin jaamacadeed baana jaamacadda dadka ka shaqaynaya qofka markii la qaadanaya waxaa la dhahaa maadeblaayo xisaabta noocaas waxaa la rabaa arday in loo dhigo macalimiin kaloo badan hadday imaadaan macalinkaas basaa la qaadanaa oo maadadaas dhigi kara maadada xisaabta qofka ku fiican la dhigi qofka accountin ku fiican ama engineering ku fiican ama caafimaad ku fiican xisaabta loo dhiibi maaha saa darteed marka aniga ganacsade ahaan himilooyinkayga fogfog markay ii qeexan yihiin dadka maxaan ku xulani himiladaas qofkii igaarsiin lahaa ayaan raadsana taasa maxay ii fududaynaysaa marka inaan shaqsigii helo haddii aysan himilooyinka anii icaddayn ka war qofkan maxaan kula xisaabtami kara maxaan ku qaadan horta waxba halbeeg sax waan ku doorto maya mar waxay noqon wallahi qofkan ama waa qof aan isgaranayn ama adeerkiisa aan aqaanaa ama wuu labis fiican yahay ama uu fisikaali buu qurxan yahay ama waa qof bashaash ah ama qof dabeecad fiican wayacnaa keliya waxyaalo macad badan oo aan saamayn ku lahayn ganacsiga mustaqbalkiisa ayaan ku xulanaa qofkii berito qofkii wuu imaada saaxiib baan iskana laakiin shaqo fiican oo la taaban karo ganacsigii kama qabanayo laana uusan fahamsanayn asna ma fahamsana shaqadii anna markii horeba maana fahamsanayn isaga taa maxay keentay marka inaan meel loo socon waana midda keentay ganacsiga soomaalida inuusan inta badan kobcii la rabay yacnaa maalin cirkaasuu tegi qofkii lacag badan buu heli marka lacag ku cabirna waa maalina dhulku gelayaa waa markii lacagta laga fiiriyo
sababtoo ganacsiyada soomaalidu marka la leeyahy inta badan way najaxeen ogow hadda waxay ku najaxaan waa xoogaa waa macaashka ay bishaas ama sanadkaas helaan waa ganacsiga soomaalida lacag kaash fiican buu haystaa laakiin laba arrimood fikradooda waxaa jirta muhiim oon jeclahay inaan daawadayaashaan xusuusiyo inaad lacag badan haysato iyo inaad horyaal suuq kala tahay labay way kala duwan tahay sheerka waxaa jira lacag badan aan haysanin haddana adduunka muxuu ahaa badeecadooda ama adeegooda meel kastoo dunida ka mida laga dalbanayo ma fahamtay maxay ka dhigan tahay shaqsigan mar haddii uu suuq leeyahay oo macaamiil badan uu haysto oo adduunka baraan dhigiisa ama magaca soo u shaac baxay qaab heer mataqaana cid kasta ay ku kalsoon tahay mustaqbalka iyo waaritaankiisa iyo cimriga ganacsigaanu yacnaa aad buu wuxuu ugu muuqdaa mataqaana inuu najixi doono ama meel fog gaari doono laakiin haddii ganacsigu xoogaa yar oo macaasha uu boobsiisa sanadahan uu helo macaamiishiisu aysan qanacsaneyn ani markaan tusaale ahaan bangiga soo galo ama shirkada heblaayo aan galo ama aan ganacsi hebel aan dhex galo aan ka niyad jabayo qaabka dadku ii qaabilayaan iyo qaabka layla tacaamulayo iyo badeecada taalli iyo qancinta iyo waxaasoo dhan ganacsigaas way dhici kartaa inuu lacag kaasha haysto caddaan oo qasnada ugu jirta ama bangiga ay u taallo laakiin macaamiishaan qanacsanayn maxaa kaloo iyana kasi ka mid ah ganacsigan xoogaa lacaga ugu haystaa laakiin mustaqbal fog oo u qorshaysani ma jiro qorshe male yacnaa labada sanad socoto maxaa la qaban doonaa ama shanta sanad oo socoto shanta ku xigto maxaa la qaban doonaa soddon sano kadib maxaa la qaban doonaa waxaaso dhan uma cadda keliya waxaa un ah saddex sanad socoto lacag fiican aan ka helo meela aan ka helo halkan guryana aan dhisanno dhul aan helno kadibna aan ka aag bedelanno ganacsi cusbaan gelaynaa waa istaraatiijiyooyinka ama muxuu afkaarta ee ganacsi badan soomaaliya ku dhisan yahay taa maxay keentay marka ganacsigu cirkaas wuu kacayaa dhaqaal ahaan haddaan dhulku tagaa waxaa arkii ganacsi aan caan ahayn oon ciduba aqoon oo lagu dhihi lacag badan baa laga helaa d waxaas wax jira ma qofka ciyaartoyda ah usbuuci dhowr boqol oo kunuu helaa haddana ma dhowrka boqol oo kun ma damaanad qaadaysaa inuu toban sanoo socto labaatan sanoo socto uu sii naajax sii ahaan doono oo shirkadaha ciyaartoo dhan ama sportsku ay dalbi doonaan ma caddaanaysaa maya waa laga yaabaa qofkii maalmahaas dhowrka boqol ee kun helayay sanad kadib in muxuu ah shaqada laga saaro oo lagaba joojiyaba oo wuxuu ku noolaada u waa sababto maalmahaasuu lacag badan helay laakiin damaanad mustaqbal fog ma haysto saa darteed ganacsiga haysta shaqaale taya leh oo xirfad leh oo arki kara labaatan sano soddon sano konton sano soo socota oo arki kara ganacsigan inuu jiri karo dhowr fac ubadka iyo ubadkiisa iyo ubadkiisa kale inuu la gaarsiin karo ka fakeri kara dadkaas ganacsshaqaalaha noocaasa ayaa horyaal ka dhigi kara qofka ganacsadaha ah maxaa kala xadin kara marka shaqaalaha iyo loo shaqeeya exactly waxaa horta dabcan qofka ganacsadaha ah maamaa waxaa jirta dhahaysa oo loo isticmaalo hogaan militariga ama ciidamada yacna maas waxay leedahay kun laxaad oo libaax hogaaminayo waxay ka adag yihiin kun libaax oo ay lax hogaaminayso mujeedaha kun laxaad fiiri lax waa taasoma ama idah oo libaax hogaaminayo waxay ka adag yihiin kun libaax laakiin yaa hogaaminaya lax maxay ku tusinaysaa qiimaha hogaanka waa kid ahaan carabtu rajulun duu himma yuxyi umma sidiisaba shaqaalaha qiimihiisa wuxuu ku xiran yahay hogaanka qiimihiisa hogaan aan qiimo lahayn shaqaale qiimo lama heli karo haddii shaqaale qiimo ay imaadaan lama joogi karaan sababto shaqaalaha qiimaha le xaggii joogaan hogaanka qiimaha lehla joogaan soomaada garay haddaan kasoo qaadno sharikadaheenna qof kastoo soomaaliya oo successful naajix ku ah ganacsiga iyo nolosha iyo xirfadda inta badan intuu soomaalida fahmi waayo amala shaqeyn waayo dibadaas ka tagaa marka yurub iyo maraykan iyo carabaha laga wada shaqeeyaa qofka soomaaliga inta badan meeluhu kusoo baxo maxaa ka mid ah markuu dunida kale ka shaqeeya maxaa keenaya inaanu hogaamiyaasheena liita marka qofkan waa shaqaale xidig ah shaqaale xidig oo ifaya dadka ka dhex ifaya soo maa qofka maadaama qofkan shaqaale uu ka dhex ifaya dadka kale hogaamiyihiina hogaamiye ifaya ma ah dayax ma ah ilaa xidigahay dayax way iskaamilaan soo ma marka lama socon karo
قفك شغالها ضيحة هو قامين واحدك سماها مرة يا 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 افتين بطن ضيحة افتين بطن ما كانوا سكتها ماشة مركا محاو حكر حذين كرا شغالها وناكسن ماشة اي جوان يا جوا هو قامية وناكسن هو قامية محكو وناكسن كرا هرا محاون صور شغي هو قاميها سجوكتا أو تابرتا سجوكتا أو حبرتا سجوكتا أو حو آخريا سجوكتا تلو أوقاتا سجوكتا إسو أبديت قريو إسو معلومات عصوب مالين كسر هذه هو قامي هاسا هو قامين كرداد محو أها وناكسن أو هريال يو ونكاريك كرقان عصيا تاس محي كينيسا مركا توحي كينيسا هدوسا المنطقة أنا أن وسنقفكي هو قامي هور مرسا مينين لتابن كرو oo meel iska joogo waxa shilmaanta oo sanad kasta fiirsada ama bil kasta mushaar oo fiirsada ama uu leeyahay maalin kasta ganacsiga markii xisaab xir loo sameeyo ha macaashka lahayd waa imisa hadaa aragto qof madax ah oo markasta ka bilaabaya macaash haysan iyo faa'iido waa imisa sanadkan meel uma socdo mujada waa inuu war ka bilaabo macaamiisheenu san yihiin maxay dareemayaan shaqaalahanu ma qanacsan yihiin haddii la rabo khasaare lagu jiro u fiirso haddii la rabo sanadkan khasaare ku jirno معاميش إنه مقنع سنين شغاله مقنع سنين كان عصق عان مية استراتيجية نقر الملاذة هي ملاذة إنه وامح إسكو جهام وجدنا وحاس دي جران مركزة منطقانا داتكو أي وحيالها يركل صوته معاش كيو محو أهم معلومة عن كذا محو حساب حركة وحلقة هلايو شارك الله قيبي يمسامية ذكر الله قيبي وحيالها يرقها بلا جود هيدا مركز وحنا هنا qofku hadii uu tayay leeyahay oo hoggaamiye libaax ah uu yahay markii aan lahayn moqtahay dabcan markii la leeyahay libaax iyo ido ama libaax iyo ido leeyahay tayada uu nolosha baa laga hadlayaa iyo awooda laga yaa markaa tusaale yar dadka lagu soo dhaweyn karo hoggaamiyuhu hadduu tayay leeyahay shaqaale tayay leh ayuu heli karaa taasna ganacsiga tayay u yeelaysa sidoo kale waxaan dhahaynaa qof habboon haddaad xulato markaas shaqaalaha ganacsiga adaa waa dhistaan haddaad qof aan habboonayn oo shaqada tay munaasab ku ah hadda xulatana ganacsi adiga ayaa duminaya waxaan dhahaynaa marka maxaa kala xadin kara su'aal soo noqon ma jiraa waxa kala xadin kara ayaa loo fiiray ha waxa kala xadin kara qofka shaqaalihi hadii qofka hoggaamiyihi haduusan shaqaalaha ka sareyn ka waran yaana galaas biya galaas marka biyo ku shubto haduu buuxsan maxaa dhacaya uu daadanaya arimuhu awoodi karaa inuu u waasac noqdo oo markii biyu sii bataan buu galaaskii ballaarto si inuu weynaado ma dhici kartaa maya maxay ka dhigan tahay galaaskani biyi maray ka bateen wuu celin kari waaye way ka daateen soo maa qof hoggaamiyo hadduu halkan joogo shaqaaluhu intay socdaan ma dhaafi ganacsiga kor uma wadi karaan waxay ka dhigan tahay marka waxa factorka ama halbeega ugu muhiimsan ama sheega ugu muhiimsan ee hoggaamiyaha ka dhigi kara hoggaamiye keena shaqaale munaasaba inuu xusho oo inay labadooda isku munaasab isku noqdaan hoggaamiyaha iyo qofka shaqaalaha ah waa in qofka shaqaaluhu dhisan yahay ujeedooyinkiisa u qeexanta sa darteed baa qof ganacsade ah oon ujeedooyinkiisa iyo himilooyinkiisa fogfog aysan u qeexnayn shaqaale munaasaba ma qaadan karo shaqaalihii munaasabka markay isu imaadaan maxaa dhacaya markay isu imaadaan wada hadlaan qofka shaqaalaha munaasabka wuxuu dareemayaa inuusan maamulaha uusan fahmin maamulaha ma fog u soconin saa darteed ayaa wuxuu leeyahay Robert Kiyosaki oo ganacsada Japanees ah ayaa wuxuu leeyahay ganacsigaaga waxaa loo yaabaa markaad adigu keliga wax tayale ku jirto waxaa kaloo ganacsigaaga loo yaabaa markuu adig keliga kugu tiirsan yahay taas maxay ka dhigan tahay adiga marka hore waa inaad isantahan dhahay soo ma oo meesha u socoto kuu cadda ma gaari kartid shaqaalihii aada waxaa tusi lahayd ee aa waddo isla wada qaadi lahayn haddaad helin taasna maxaa lagu gaaraa koox inaad dhisto ujeedaa koox inaad dhisto koox marka say noqona see lagu dhisaa koox waxay dhahaan koox isku duuban oo isku jiha u jeeda oo taya halbeeg xadidan lagu doortay oo shaqada ay qabanayaan ay u caddahay oo istaraatiijiya shirkadda iyo meesha loo socday ay u caddahay
وقدوميه وفهنسيه قف كاستماش وما قفك وجاميها جنعسه وفهنسيه قف كاستماش ومناسبة كوي هاي وفهنسيه هاي أنا أقرين وح كاستفيري ما رب الله حنكو على ليه جنعسها وحاب مسك هذا كجو حيا كليك ما فيلنا وح كاستا أو أضربته أما جنعس أما شقالها أسيل الدون إنسان سلاح قيد سان وأنا قريهين وأنا ولي بدر بيا الشركة كده جيهين وأنا قال كجيف يقول دقنتها ماشي أنا صعب عليه لو هذا كون يكون تنكا ما أعرف أنا عقبته وأنا هو قرنت هدر بيأس حديث إنك هو قرن المال وما سعتي يا حكيت أنت إنه رشاك وضع مركا عرفت واحد عن مع الماشي يا رام حي دات كيس كلا صعوبه دات كاجا دين عكرع بس ما له دهان دات كاجا دين عكرع ما حكيت أنت يعني هيرك كيس كلا صعوبه تحسح معها تذكر هذا أنت أصلاً أنا وأنا ودق هنا قرد الجح قرد الجح مطقان ودق هنا أنا فلان يا سوت وما حي وحن أصع ذا إيه عد أنا أمرك أنا ذكر أنا شيء كر أما يانو شيء كرين لكن حارة أنا كو قرنتا مرة قرشوا أنا قرين هذا متصل أنا بنجي أمل وأو قرنتا لو تنك سنة سوت سوت وح ودون سد ودون إنه أكاذا إيه وح وراه إنه قفته استراتيجية قرن يعني وحيلا كاركودن وإشارين وحاسة وحاسو بنجوران وقبته وحالا قاركوتنا وشان وسنة وسنة سنة حالا قاركوتنا وشان شان شان سنة مركز شان سنة مركي قرشة هذه قرنية شان سنة كان قرشة هذه وصعدة هادة ما هي كده أنت لو عطان سنة وحيلا ل لحقيقين لها وعادي هاي مركو حنك هذا دون إن شاء الله حلقة صعدان كهذا دون هدي الله يدمو كوحسة الله لسا قبيه تم برامج كيان سكرني أتبع مصن تاي سونك سن وفا فاسي داودي عشا وقدم بنتي هذا وباقي لهيد داودي عشا برامجك هنا داودي انت عبد الرساق أرنت أقول مهم سمحيت هاي ومركز سنة عنكو العلينا يوم قف كي دوني قناع سيجيس انو اساق اللي اكاد الله عمرنا اهذا اساق قف كي دوني قناع سيجيس انو اساق اللي عمري اهذا ومالنكو ماشا قف كان دينتو قناع سيجيس انو لا دينتو وحيو سكول بهذا القرشة يشقال يسين يشقال التيالة يهجان يوحس قف كي دوني إنو دسا جان عسي نست أوبت ك أوبت كيسة أوبت كأنا أنا أوجو أو هي أوجس دحضو عن جاري كرا ومصمار كيف فائدة سنكرتون قف كاس ويقف كأن برنامج شنو طلع قالنا كو ميد الله بعد قف كي دوني جان عسي يسون مجال دي سريع كعبة مجال المتصحفات كمان عند جان الدكان يران كلها مجال هرجيس حافظ كمان عند جان الدكان يران كلها قال كعيا الدكان يا كله أنت جالس تكجوجا أستغنى عن برنامج كان محبس سوسي كله جوينه لكن كل خوف كدونه جناح سكيسة إنه كده عالمي تشاينا مريكان ساوث أفريقيا قاردو هدن صوت مجال لذا أنا جو حنا لجوجا كان عسية عالمية صمة DHL بامالين كستان وح كدر سنة أنت جوكتا يا شركة ده بدانو أجنبي أها بابور تو أنت كسود الجمالين كستان شركة مالك كسر عشرين كود أنت كنسو نعنسية موبايل الذي سامسونج وضع وضعنا مال كستا فيلو شركة عالمية سامسونج تيجي خصوصا ما يسوي وضع كذا أي هالك إنه ممكن يسوي ما ينوكيا إيو قف كدونة إنه شر كان عايز عالمي كده قا مركز وقف كأي تاه إنه كول كفكره لا تلية جارة سمايستو واستياريو وحبرش جوكتا وسمايا شقاريه كان عايز عالمي كده قال هانا إنه هذا كفكرة هو نقرش غير أدجيو ولي بالشغالة معه هو جاميال كان عصتها الصومالي ده مرفر بضان عيبها لين حكم ده أنا هرجع جالس إنه سر إيه لهذا أو عايز أنا ذاك منطقة أنا عن كقريه تدكون أي حقيقة شيء وحنا عن قرينا يو فين ماش أنا أصع ده وسر تدكون أنا كش غيرنا ماش أصع ده سرت أنا جا إلى جاران حار رامركا تدك إن أوقل هذا جالس إني لا يشان سرتي سئلة هلان اسكو ميل عن صعنا كان أحسوا دي ونقطة عن مركز شقارة هي شقارة إيه شقية قادم معايا الشقارة إلى شقية قادم يا هو جا شقارة ميان ربع مسوه جامية هو جامية يالبان إسيا مجد مركز كان أحس مركز الدنيا إنه ريال نقطة عالمية هو جامية يالبان سمعنا يا هو جامية سومالي هو جامية كينيا هو جامية أو كان أحس جيجا
aad iyo aad u mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, guud ahaan baa intaas ayaanu ku soo afmirnaa barnaamijka bankiga Amal ee maalgelinta ganacsiga oo aan halkan idinka soo jeedinayo anigoo Cabdiqaadir Maxamed, waxaana igala qayb qaadanayay oo idin faahfaahinayay arrimaha ku saabsan ganacsiga Doktor Bashiir Cabdisamed Xareed oo ka mid ah khubarada dhanka dhaqaalaha ku takhasustay ee ka howlgala bankiga Amal. Aad baa u mahadsan tahay.